xaafada Dodobaad ee magaalo madaxda wiil yar oo dhalinyaro ah ayaa xalay xilligii dambe kurka ka jaray 5 qof oo qoyskiisa ah halka qof kalena uu ku dhaawacay oo ilaa xilligani dhakhtarka lagu daweynayo wiilkaasi yar oo ah arday ayaa toori u adeegsaday dilkaasi naxdinta badan leh u geystay ehelkiisa dhacdadani naxdinta badan leh ayaa waxay ay dhacday intii u dhaxaysay 12 habeenimo ilaa 3 ciidamada booliska ayaa sheegay in wiilkani uu horay u geysan fal dambiyeed noocaasi hase yeeshee waxa ay la doonayaa in la ogaado sababtii ku dhalaysay ee ka dambeysay falkaasi waxa uu toori uu ku dilay hooyadii iyo 3 walaalihii ah kadibna waxa uu la hadlay aabihii oo taksiila kadibna waxa uu dilay sidaasina waxa sheegay dadka dariska la xaafadaasi ciidamada booliska ayaa gacanta ku haya wiilkaasi yar oo dilka u geystay ehelkiisa waxayna ay sheegeen in uu soo dhiibay kolkii uu toori uu ku dilay 5 qof oo ehelkiisa ciidamada booliska ayaa sheegay in wiilkaasi dhalinyarada ah una geysan fal dambiyeed noocaasi oo kala hase yeeshee in ay u baahan inay baaraan sababta dhalisay falkaasi mas'uuliyiinta dawladda ayaa si degdeg ah ugu fadhiisatay war-saxaafadeed oo lagu talagalay dhacdadaasi oo ka qayb qaateen mas'uuliyiinta dawliga oo kamidka uu yahay Commandant Habib Hussein Buux agaasimaha ammaanka dadweynaha Umar Xasan ayaa inaga waramay sida arrimuhu ay u jiraan waxaan yiraahday ilaa 4 xarunta dhexe taliska booliska waxa yimiday nin dhalinyaro ninkaasi askartii xalay shaqeynayay ilaalada ahayd wuxuu sheegay inuu dhacdo aad u fool xun u geystay oo uu reerkoogii aabihii hooyadii iyo walaaladii uu dilay isla markiiba ciidankii xalay shaqeynay way baxeen waxay tageen gurigii ay ka dhacday falka foosha xun markii ay gurigii tageen gabar yar oo waxay ugu tageen dhaawaca oo midi lagu dhuftay uu ninkan walaalkeed ku dhuftay markii dambe waxay arkeen 5 qof oo meeyda oo meesha guriga dhexdiisa yaala ciidankii booliskii arusmaag ugu dhawaa ayaa iyaguna yimid meeshii isla markiiba waxa loo yeeray ciidankii gaar ahaan ku shaqo lahaa dambiyada aadka foosho xun leh dilka kale iyo kuwii taswiiraha ku shaqo lahaa ciidanka qaybihiisa kala duwanaayo dhan ayaa isku yimiday maca saraakiishii ugu sarsaysay oo anagu kamid ahayn meeshiiba xalay waan gaadhnay meesha waxaan markii aanu tagnay baa aanu aragnay inay dhacdadaasi aad u fool xumayd 5 qof ee meesha ku dhimatay midida lagu dilay waxay kala hayeen aabihii reerka hooyadii iyo 3 hablood oo ninkan falka geystay ay wada lahaayeen gabadhii iyadu dhaawac ahayd uu moodayay inay dhimatay isla markiiba ambulance baa lagu qaadnay waxaan geynay dhakhtarkii si loo badbaadiyo imika aan dhakhtarkii ku jirtaa way nooshay laakiin intii kale dhan way wada dhinteen baaritaankii aan ka sameynay aqalka dhexdiisa waxaan helnay midiyihii qalabkii ninkan isticmaalay markuu dambiga geysanayay dadka la dilay waxa lagu wada dilay midiba la wada geeshay qof kasta waxa ku yaala jirkiisa oo meeyda nabarab aad u badan oo midiya meesha 3 midi baan ku helnay 3 midiba isaga isticmaalay markii dambe baaritaankayga waa sii wadnay ciidanka waxa dhinaca caafimaad ahaan ayaa ninkani baaritaan lagu sameeyay inta baaritaanka caafimaadka waxay naga warami doonaa Dr. Samatar oo waa kolonel ciidanka booliska ka tirsan waa ninka quraatay medicine legist ee jamhuuriyadda Djibouti ay leedahay isaga faahfaahin naga siin doonaa wixii caafimaadka ku saabsan laakiin xaggii kale dambe baaristii waxaan oran karnaa ninkaasi waa nin ku talagalay inuu waxaan geysto dacwadii ugu horeysay laga qorayba wuu qarinayaa inuu isagu dambiga geystay oo waxba ma qarinayo baaritaankana waa sii wadnaa waxa weeyaan waa nin 12 jira oo jaamacadda dhigta sanadkii 3aad waliba jaamacadda dhigta oo liisaas isku diyaarinayay baaritaankana waa sii wadi doonaa markay dhamaato baaritaankuna
waxaa la horgeyn doonaa cadaaladda maxkamadda soo taagi doonaa. كولونيل عمر حسن بوها أقسمها سكرتير ببليغا dadweynaha degan xaafada toddobaad ama la dariska ah wiilkaasi dhagarta geystay ayaa iyaguna aan wareys la yeelanay oo ka muujiyay arrinkaasi argagax badan waxna hadaladood kamid ah wax ilaahay waraho niga siinay ma jirto askartu kolkay timiday halka ay albaabka garaacayso baan ana soo baxay kolkaan soo baxayna askartii waxay geeyeen aqalka gal salaadii baan tukaday haddana waan baxay haddana noqoyiga yidhaaheen waa soo noqday haddee tole magaaladii baaba isku timid askartii baa soo batay waa soo dareeray ina kolkii hore ina yaro iska fiican buu ahaa jaamacadu dhiganay kolku halka naga soo horbaxo hooyo waxay naga ma waranay laakiin daraarahan dambe anu ma arkin waxay iga yidhaaheen waxa la yiri quraan baa lagu aqriyay ishadu quraan baa lagu aqriyay wax inta dhaafsan oo ka arkay ka sheegayna ma jirto waxa weeyaan salaadii subax markii aan tukanoon baan maqalnay ee wax kulay wixii reerka ku dhex jiro baa og sheekada ina ku ina yaro muadab ahaa ina ku ina yaro khaluuqaha wax dib jiro saaqida waxa mu ahayn reerku reer edeb leh oo shaarko dhan laga yaqaan bahan Umar oo samad garan de wallahi waxaan argagixisuun bay nagu noqotay saaka waxaan wadankeena hore uga dhicin bay ahayd subhanallah de waa musiibo maxaa kale loo oran karaa waa yaabsannahayba annagu hooyo waan yaabsannahay suquurta maanta dhacday annagu waan ka yaabsannahay dalkeenana weli kama dhicin dalkeenana weli kama maxay kula tahay bal maxay kula tahay waa xun tahay ka maanta inaan ka helay isagoo dadka uu leeyay la raaxiyo baa wadankeenu sidii ahaanaya weli arag oo la maqal masiba weli aan la arag oo la maqal weeyaan ilaahu dibna noogu soo celin ilaahuna dibha noogu soo celin wax lamida wax ilaahu noogu soo celin sida ilaahu noo yeel ilaahu naga ilaahu noo hadiyo iyaalka quraanka lagu daro iyaalka waxay marqaamada lagu horeysiyo ninkan marqaamad lama taabsiinin iskool baa la geeyay iskoolkiina waa ka wareerka ka qaaday hawlo la quwayna billah subhanallah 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 bal aan waxaan galay kartoon afkiisa sare miskiidka marka subhanallah baan leenahay waxaan la aragyo la maqal weli ilaahay inuu soo gaarsiin wax aan sheegi karay horta maaha waxaan ka anfariiray oo ka agagaxnay weeyaan 44 jir baan ahay weli Djibouti arrinka kama dhicin cimriga inta noolahay weli Djibouti arrinka kama dhicin saaka lixdii markaan shaqo tagay dariiqa ma soo maray waan arkay waan soo weecday markaan maqlay dadkii oo qof ilmihiisa dadkiisii qoyskiisii laayay ayaan afriil qaaday waa shaqadii waa dirqan ku shaqadii marka arintan Djibouti xoog uguma dhici doonto marka ilaahay inta waa noogu joojiyo masiibo lamida Djibouti kama dhicin arigan ya ilaahay samriiman dadkii ka haray ilaahay ka siiyo allah u naxariiso iyagana maxamed xaaji maxamed waan qaan maxamed abdi waan qaanay boorku ka rateeyay waan imkana taksiga yar ku shaqaysanay de waa arin ajaayib kiis yarna waan garanay de waxa fala weligiis maan lahaynba halka liisada balbala markuu dhiganay ayaan qaanay de garan maayo de waxa ku dhacay ninka yar ya ummadii oo dhan ayaa fajacsan maanta waxaan maqlay oo warta maanta wax aad u dheer wuxuna ilaahay allah naga qabto maanta Djibouti maanta dhacday oo xaafadaha talasada inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun maanta waan nahay toon sax maanta suuxi soo wantii kii waay ninkii dilay wasal dowladda